مانتا وحي كدن بي عسكر معها توتا هورتينا لغو بساك ساك ليحي توتا شاتيك سيب سيب داود يال حالك سيدو توسكا نقود داوانيسان واتلفشين غرق سوماليات حالك أن كسوكنا هاي وعين كلاسو حالينو وحافات وحر عدد وعي كسوكيهين أورك لحاد كو تدا استحلادنات ينكو كار بولس ملتاري أسكريغو وأستان غران وعي دوغاشدان شعبك سوماليات بداحدة قران كونا صابتا قرشك أوكو بحيان وعين يو أديغان دالك دادك يدينك كاشان لي آدن جيل لي أواه تاليها كو تدا استحلاتنا تيه كونكار بولس ملتاريا هي كهول كالمغال لذا مقديشو هيا ماان تسميي أرين أغباه ومودان كو دياشو وحونا بقولال عيدا ماه لحوذا كو رخصيي لبادان أسكري أويدن مقدو وإن بادان باع إيدباتكو هيا شعبك سوماليات يكون كو ديباتييني دريزكي يهوبكي لوكو إيبيي عشور تلقى قادة شعبك سوماليات وحانا كوب تلقو رخصيي لبادان أسكري كوب جوك أها madax waayay kelinta ciidanka dhulka iyo saraakiil kale waxaan warbaahinta qaranka koobta kul hadlay kaashaan le aadan jeelle isaguna faafayn ka bixiyay sababta keentay labada askari ruqsadooda isagoo dhinaca kale deganiin iyo waan u diray ciidamada kale ee ka dirsan koojada istaxlaadnaa deegaankaar oo ay qaar kood halkan koob joog ay ahaayeen labadan askari halkan fadhido waxay ka tirsanaayeen ciidankan wad xusuustaan Soomaa wax taqaana Soomaa taqaana waxay sameeyeen ma ogtiin daartii iyo daarteen ay ka been sheegeen tuutihi qaranka uu lahaa iyo qoriga qaranka uu lahaa ee ay oo ahayd anshuur laga qaaday dadweynaha lagu soo iibiyay ay qaateen waxay ku dhaceen shacabka soo siyaasma beenanka sheegayna markaa tid ka diin maanta waxaan u maleynayaa maanta waa 27kii bishii 11aad maanta wixii ka dambeeyay askar ma aha tuuta hortiina lagu seeg seeg lixii tuuta shaatiga sib sib olor ruqsaday shacabka ay dhaceen lixii tuuta kan bixi kan kow labo saddex بس كده فين غجر فين خلاص غجر ما انت وحي كدن باي اسكري ما شعبك يكون لابنيان شعبك يكون لابنيان annagu ma doonayno asgari dhaartii oo dhaartay ka beeneenaya waxaan doonaynaa asgari dhaartii oo dhaartay ka rumeynaya xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga ruqseeyay waxa looga ruqseeyay eedii ay galeen waa awoonay in eedii ay galaan loogu sii daro yaani haddii waa ruqseey loogu sii daro xabsi laakin dhurufta wadan ka jirto iyo xabsiyasha wadan ku yaalo cariiriya darteed ayaa waxaan u dooranay inayna sanado badan xabsi ku qaadanay reerkood ku laabtaan waxaan rabaa qof kasta ee ku xad gudubta askari kasta ee ku xad gudba anshaxa ciidanka iyo xeerarka dalka u yaalo askari ma sii ahaanay waa la baaraa waa la hubinaa eedda u galay waxaa ku jira asgartan waad ogtihiin qaar idin ka mid ah taliyaal u ahaa asgar in badan jaanis la siiyay bulshada dib u geystay laakiin dibkaas oo leeka mid anaga aan xalli karno aan xallinay jaanis aan siinay jaaniskoodu wuu dhamaaday ka faa'iideysay waa ki faa'iideysay waayeen asgari kasta ee ka tirsan unitkan guutadan iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku xad gudba waxaa u yaala xeerar dhigayo oo leh kamid ah maciidanka laakiin taliska xoogga wuxuu awood u leeyahay inuu in qaabaha qaarkoodna ka cafiyo qaarkoodna uu maro siyaasi laaligeed maanta ciidan ma aha laguma arki karo ciidanka meel uu joogo kuwa kale ayaa wadada kusoo jira ayaga lamid ah ayaa kuwa lamid ah ayaa wadada kusoo jira askari kastoo
وادارتي إن أذكر إن قط دبازو صامرتي تابرد صقعتي وقتيت كسور دميسي واتكوفانتي حمل إلا أولي بق سمع الدريه يعني توتال لاقي بحن ما أدين لاسكر رقصي جرا لاسكر دير جرا ما أنت كده ما ببلشنا نقويسيني نه بريم ما ده يسيت تاني عدلمي وأكو أنا هنملينا يا صوردو ديجوا هاي صوت تلفون دي أيوة دعين إذا أنا كده أرشي نيكان نيكان ما قط تلفون أو عنده قصدا شو جدا يا وين مستلفون حافظنا موقات التليفون دي سو أركيزان واكاس واكاس وحا انتا سولا سيدير سؤال كورا عبسانين لغيسوك لسعودان ايو قات ودا ادي ياكو بارحيو قدرك سوماد بحيس انا الكورا لغا عبو هاي كنتين لوامد دول قادة كرو وحانو داران دل كان داد كان يدين يدفاع عدة شرف كي عسيقة dad ka soomaaliyeed sidoo kale waxa koobta ka hadlay madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka xiddig la taliya sheekh Abuukar Macali Maxamuud wuxuuna ciidanka uga digay in ay ka waandoobaan dhaca ee dabaadeenta shacabka kuna tusaale qaataan labada askari oo halkan lagu ruqsayay waxa la rabaa marka qof walba halkan fadhiyo mansab ko raba hal haada ama taliyaha noqdo ama loo taliyaha noqdo balan uu qaaday balantaas oo ah inuu dalkan iyo dadkan iyo diinta uu difaacay inuu oofi waajib diini waa haddii oofi diidana waxa uu noqonay nin aan balan lahayn qofka deesan balan lahayn qof muslim ma aha waa qof munaafiq nabiga kaleey salaatu salaam wuxuu leeyahay calaamadul munaafiq thalathatu idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tu'mina khana qofka munaafiq calaamad lagu garto waa saddex hadoo sheekeynana been ku sheekeyna hadii la balan balantu ka baxa hadii la aaminana uu khiyana hadii qor loo dhiibo qoriga uu cunaa risaasto cunaa raashin hadii loo dhiibo uu cunaa iidanka ciidanka dal dhiibo cunaa wax walba oo asaga calooshiisa la tashana ma aaminsanaba in amaana loo dhiibo masuuliyad ka saaranta ma aaminsan wuxuu ku sheekeynaa baanta in loo qabsanaay maxay la baanta waxay ku jiideysa oo nabiga kaleey salaatu salaam fujurnimo fujurnimadan waxay ku jiideysa naarta runtu waxay ku jiideysa samafalka samafalkan wuxuu ku jiidaya jannada waxa la rabaa inaad run loo dhinoqotiin alla ka cabsigiina badnaado masuuliyadda qaadeen ay ka mid tahay dalkan inaad difaacaan ciidan u tihiin oo aad ciidan military u tihiin oo aad dalkan cadawga ka difaacaan gudaha iyo kan dibadda ka difaacaan inaad gudataan la raba laakiin lama raba sida askarta halka la ruqsayo kale in ciidanka hubkay lagu aaminay dawladda ku dhiibtay inaad ku dhacdo suurtagal ma Abdulla Siyad telefishin qarka Soomaaliyeed xaafad Waxaracde degmada Hilwa magaalada Muqdisho